waxaan bixinayaa guud ahaan waxa la bixin karaa hadba ciidanka tirinta maanta intee ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan 700 biladood oo isugu jira daaha iyo qalin oo kala qaybsan beledgeesi qaran beledgeesi aag waxaan bixin doontaa taawankarka tada'da asluubta intuu shaqeeyey aqoonta ilaa dable ilaa jamalka u sarreeya. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa bilado iskugu jira dahab iyo qalin siiyey ciidamo dhan 750 iyadoo biladahana ay ciidamadani ku mutaysteen dadaalada ay la yimaadeen iyo doorka ay kaga jiraan horumarka qaranka jamhuuriyadda somalilan. waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi biladgeesiyo uu ku tolay labada taliya qeybeed ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee qeybaha 21aad iyo 22aad gaashaanla sare cismaan faarax cawaale doolaal iyo gaashaanla sare axmed hurre haariye. maanta waxaan saalo soo qaadanay labada taliya qeyb ee aagga hore tubarab oo ahaa labadii taliya qeybeed ee muddo 20 sano ku dhowaada aagga hore jiigantay oo iyagii ciidamada qaranka ay ka mutaysteen in loo aqoonsado inay yihiin gutooyinka koowaad ee ugu hormaray inay helaan biladgeesiyaal labadoodii taliye taliya duwaraan iyo axmed hore labadaba waa garanaysaan labadaba hadda waxaan filnaa biladgeesi qaran waxaanay u qaadayaan ciidamadoodii inaad dablayaashana way xiisan tahay inaa saraakiil xigeen iyo ciidanka xidigaasiisa loo qaadayo dhammaan qaybaha aagga galbeed iyo aagga barnaamij ka sameeya waa ciidamada qaranka oo dhan maaha labadooda qura laakiin dhammaana way noognahay inay gutooyinka hore ee aaggaasi ay ahaayeen kuwa ugu adag. taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan gaashaanla sare cismaan faarax cawaale doolaal iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan gaashaanla sare axmed hurre haariye ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan biladgeesiga madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu maanta ku tulay. dareenkaygu wanaagsan yahay, waxaanan saaxiibaday ugu hambalyeynayaa ka qaatinay idinkuudin ku qaataydina waa qaadan doontaan anuunbaa la magacaabay waa 700 baa la yidhi, waana ragga jiidda hore lambar wan kale, waana salaamayaa meel kastay joogaan madaxweynuhuna u mahadsan yahay. marka hore dareenkayga haddaan ka warramo aad iyo aad baan u faraxsanahay madaxweynaha oo aan u mahad celinayo wixii siiyey aniga saaxiibkay taliyaha qaybta 21aad koloneel doolaal wax la bixiyo ibni aadan bixiyo wixii ugu qaalisanaa gaar ahaan qaranka jamhuuriyadda somalilan oo ah biladgeesi. taas madaxweynana waa ugu mahad celinaynaa annaga iyo ciidanka qaranka ee aan u soo jeednayna waxay noo tahay guul iyo farxad hambalyo iyo reerayn. madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi biladgeesigan uu ku talay taliyaasha jiidda hore ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan waa mid dhiirigelin u ah horumarka ciidamada qalabka sida ee dalka jamhuuriyadda somalilan. ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan taliska guud ee ciidanka qaranka.